dambaysa. Wuxuu leeyahay qofkani walaalkay ma tukado, habeenkiina wuu qarwaa, masas isagoo qaninayaan buu ku riyoodaa, wuu qayliyaa wuu soo boodaa, ma miirsada ilaa uu nalka shido, deriskuna waa ku kacaan. Qofkaas maxaan ka samaynaa? Qofkaas marka koowaad Allah soo hanuuniyo, qof aan salaad ba tukanini, adkaartii kale la akhrisanaya, hurdada iyo seexashada iyo shayaatiinta la isaga xijaabayeyna, waxaan filayaa inay kasii fog tahay qof salaadkii faradkaaba dayacay. Qofkaa waxaanu dhihi lahayn, Ilaahay ha u taubad keeno, salaada ha tukado, adkaarta la akhristo, iyo habeenkii iyo maalintii iyo marka la seexanayo ha ku dadaalo, qur-aanka iyo dikriga ilaahayna ha isku akhriyo, hana lagu akhriyo. Riyaduna waa saddex qayboodo, tan oo kale waa min ashayaatiini waay, ta wanaagsanna waxaa weeye waa min allaahi, tan xunna waa min ashayaatiini. Qaybta saddexaadina waxaad maalintii ku jirtay oo habeenkii maskaxdaada dib u soo celiya cajalka weeye, tani waa min ashayaatiini, shayaatiinta ilaahayna uga cararo oo ka magangaro. Haddii wuxuu shayaatiinta isaga xijaabi lahaa iyo isaga celin lahaa iyo adkaarta iyo toosnaanta hana sameeyo, baan kula talin lahayn. 17 su'aalood ayaa maanta xalaqadeennu ahaanaysaa. Intaan xalaqada 14-aad isaga imanayno, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.